kusoo dhawaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ee Puntland. Gordhowid baan soo galay magaalada Qardho. Waxay imikayla jooga gudoomiyaha degmada Qardho, Cabdi Saciid Cismaan. Gudoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay in magaaladaad nagu soo dhaweyso. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaya, maasha aan noo timaadeen, waa idinka mahadcelinaya soo dhawaada aan leenahay Qardho kusoo dhawaada. Hawlaha aanu nimi magaaladan Qardho waxaa ka mid a in hay-adda aanu la socono ARC American Refugee Committee ay cunto u qaybiyaan dadkii abaaruhu ay saameeyeen. Gaarigii raashinka siday dhexdu ku soo jiraa. Markaa intuu raashinku imanaya ayaa gudoomiyaha waxa ka codsaday bal hadda meelaha taariikhiga ah ee magaaladan Qardho inaanu soo booqanno, isla markaasna magaalada iyo nolosheeda iyo sida abaartu u saamaysay u warbixin naga siiyo gudoomiyo. Deedna gudoomiye wuxuu ii sheegay in halka ugu horreysa laga bilaabaya ay goobtan noqoto. Gudoomiye, goobtan maxaa la yidhaha? Goobtan waxaa la yidhaahdaa Halalow yahay booqan. Halalow yahay booqan? Haa, runtii waa meel lagu xasuusto oo qadiimi ah oo loogu talagalay sidii aan anagu kasoo gaarnay la yidhaahdo waa meesha ay jinku degan yihiin. Jinkii jinka baa degan, waa Halalow yahay booqan, bal hay booqan baaba loo bixiyaba. Marka waxaa maanta idinkeena halka inaad nala aragtaan, waan ku faraxsannahay inaad laga soo qayb gashaan. Runtii halka waa meel taariikhi ah oo cid kasta oo Qardho imanaysa aan jecelnahay inay ka bilaabato Halalow yahay booqan. Halalow yahay booqan waxa weeye dhowr godoo isku xiga, sidaan qiyaasay kii horeynu soo marray iyo kan, aad iyo aadna way u dheer yihiin intiina imikaan arkaynin. Gudoomiye, maxaa markaa lagula maagay inay tahay xarunta jinka? Waxaa lagula maagay waa wax lagu arkay weeye. Xilliyadii hore dhulalkan waxaa joogi jiray jin, habeenkii dhulkan waa kaahi jiray, ciddii aagan soo gasha habeenkii waa lala carari jiray. Oo qofkii waxa weeye isagoo sikaal baa lala carari jiray, kabacdi qur-aan baa la saari jiray, qur-aan baa laga saari jiray jinka, dad qaabilsan baa jira. Marka meesha tan haddeer waa hog weyn oo runtii wax weyn halkan ku ah. Nin la yiraahdo Maxamed Naxarallaa ibn Naxariiste ayaa hadda ka hor dadka u horseeday in la geli karo. Wuxuu ku abuuray malab, buu ku abuuray malabkii, buu kasoo guray. Haddeer jaranjara ay u jeedaan, jaranjaradaasi ay ku sameeyey, waa ugu mahadcelinaynaa. Haddeer waxa weeyaan dadku waa galaan oo runtii waa dhirta ku taalla mar kasta waa qoyan tahay, doogiyo abaar baa iska qoyan tahay. Marka waa arrin rabaani weeye. Gudoomiye, waxaad tidhi waayadii hore saasaa la rumaysnaa. Marka iminka ma waxa la rumaysnaa jinkii inuu iskaga tegey? Wallaahi weli dadku qayb baa rumaysnay, laakiin waxaan aaminsanahay in haddeer jinkii yaraaday. Waa sidii hore is jirin baad aaminsanahay. Waa tahay taariikhda dadka yaqaanaa, maxay kale ku sheegeen meesha taariikhdeedu maxay tahay bay lahaa? Wallaahi meeshatan nin walba oo soo jireena wuxuu leeyahay waxaan ku garaadsaday meeshatan iyadoo leeyahay Halalow yahay booqan weeye. Waa meel jinku uu galo, waa meel jinka u yahay gurigii hooygiisa weyn uu yahay. Waxay leeyihiin berigii hore kaah badan baan jiri jiray, halka waa kaahi jidhay oo ciduma dhowaan jirin. Marka qaab saasa ayaa laga haystaa. Laakiin ninka aad ii sheegtay inuu salaanka ku sameeyey ama jaranjaradu, waxaa kaloo aad ii sheegtay inuu shinni ku beeray markii dambe. Shinnidaasi ma joogtaa weli? Maya, hadda ma joogto. Oo ninkii waxa weya waa dhintay, kabacdi shinida waa lagu hayn jiray sanduuqyo u dhigay. Haddii uu ninkii ka dhintay meeshiina cid ku sii haysan may jirin. Shinidiina waa iska tagtay oo meelo kale ayay aaday. Haddeer ma joogto shinidii? Gartay, marka meeshani ma meesha ugu muhiimsan ee lasoo booqdaa marka la yimaado magaalada Qardho? Mise waxay ka mid tahay uun goobaha lasoo booqday xiisaa leh? Goobaha ayay ka mid tahay, meelo badan baa jiraya, insha allah waana maraynaa. Waa hagaag. Waxaan u malaynayaa iminka inaad fikrad wanaagsan ka qaadateen hoggan Halalow yahay booqan. Goobaha kalena waa nala soo daawanaysaan. Sidii markii horeba aan idiin sheegay, howlahaanu halkan u nimi magaalada Qardho waxaa ka mid a in raashin gargaara oo la siinayo dadkii abaaraha ku tabaaloobay ay qaybinayaan saraakiil nala socdo ka tirsan hay-adda ARC. Raashinkii weli dhexdu kusoo jiraa. Saraakiisha halkan maraya ee ka tirsan ARC waxaa ka mid a Rooble Cabdi Muuse. Rooble, raashin intee le'eg baa maanta qaybinaysaa? Waad mahadsantahay Cabdisalaan. Guud ahaan waxaynu ka qaybinaynaa Puntland raashin aynu ugu talagalnay 2,000 oo qoys oo ka mid a dadkii abaaruhu saameeyeen. Raashinkaasi wuxuu ka kooban yahay 7 shay oo bariis, sonkor, daqiiq, saliid, caano, timir iyo sharaab.
marka raashin dadka abaaruhu saameeyeen aad iyo aad baad u mahadsantahay in gudoomiye hadaan abaarihii su'aal ka weydiiyo gudoomiye de maasha Allah dhulku imka waa barwaaqo xareeda meel walba jiifta raha kaciyeya laakiin abaartii baanayd ee geyiga Soomaalida soo wada martay sidee bay deegaanka u saameysay runtii deegaanka waxa weeyaan deegaankii deegaanka hadda fiirsan waa deegaanka dhul daaqsimeed xooluhu ay isugu yimaadaan xilliga jiilaalka runtii jiilaal badan ba adag ba dhacay xilligii ay soo dhaafnay December waxa ka day dhinacanka bariga hadda inay ka xiga roob ba ka day Soomaaliya oo dhan waxay isugu timi halkan af inta waxa oran karnaa inta af Soomaaliga ku hadlasha halkay isugu timi runtii jiilaalkaas wuxuu ahaa jiilaal adag oo aan Soomaali soo marin xoolihii waa dhinteen runtii waxa la isu taagay inta joogto oo timin naqan in la isu taago waana la isu taagay waxaan oran karnaa xoolaha halka jooga 160 waa dhinteen 140 ba haray anaguna waxaan aaminsanahay isu sii taagnay in dadka soo baadi guuray oo dhulkii garan waayay inaanu aadka xoogga u saarno dad badan hal soona hadda qarood ilaa 20 gaari baa wax gudoomay wax baawur xumaaday wax ka dhacay inta waxaan kuwa kalaan ku bedelnay xoolii waa gaarsiinay naqiba gaarsiinay runtii wax badan baa loo qabtay xagga biyaha waa laga caawiyay raashinka waa laga caawiyay aad biyaad baa ugu dadaalay marka dadka gudoomiyey imika abaaraha xoolii ay ka raaceen ma meelo gaar ah dejiseen runtii maya ma dejin haddeer qarro ilaa 2050 qoys ayaa jooga oo waxay ku dul nool yihiin eheladoodii ayay ku dul nool yihiin waxaan dhidnay in kaamab la sameeyo kaamab haddeer qoxootiya marka dadku ay la dul nool yihiin waxaan rumnaa bal in hay'adahana waxaan u soo jeedinay dadka xoolo ka dhamaada ama qaybta u hareen in loo celiyo xoolihii gadaal wax loogu iibiyo oo dadkii baadiyaha ay ka soo dhamaan laakiin gadaal loogu abuuro baadiyaha en wahagag en gudoomiyaha ayaa dabcan ina soo tusaya goobaha kale taariikhiga ama xiisaha leh ee magaaladan qardho waa la yiraahdo saban kasto xun ama adag waxa ka dambeeyay saban wanaagsan abaartii runtii masiibada ahayd ee lagu hoobtay dadka xoolihii oo dhamaa ka raaceen ee sima loogu magac daray waxa ka dambeeyay waxa arkaysaan waxaanu joognaa duleedka magaalada qardho gudoomiye goobtan maxaa la yiraahdaa goobtan waxa la yiraahdaa ceel harre waa balli weyn oo biyaha qabta waa ceel harre maxaa kale uu caan ku tahay maxaa kale uu caan ku yahay ceel harre meesha tan waxa weeyaan waa dooxooyinka waaweyn oo qardho qayb ka mida weeyeen halkan agteena waxaa isugu imaanaya 4 dulood oo qardhood waa meeshu sayidku yiri dalka xagee ugu qurux badan la weydiiyey waxa wuxuu yiri 4 dulood oo qardhood oo doogsaday ma ku dhadheen buu yiri maanta waa inoo doogsadahay waana arkaynaa laagtana waa laag ka soo baxday oo ceel harre la yiraahdo maasha allah marka afarta aad sheegayso ee dooxo xageebay isugu yimaadaan waxay isugu yahaan bartan waa 100 kilomitir inuu ku jira gudoomiye waxa halka iga muuqdo kale xaasas iyo caruur iyo ma dad meesha u soo dalxiistagiba meesha waa loo soo dalxiistay meesha waa meel dalxiis oo marka uu roobku ka daa barwaaqada saatan oo kale ay noqoto runtii waxa weeye meel bulshadu ay timaado oo maalintii lagu qadeeyo oo ilaa casarkii laga caraabo dadka waa u jeedaan hadda dadka oo dhan ciyaaladii xaasaskii kulli waxay karsanayaan qadooda hal kursanayaan qadoowgaas bay soo raaceen iyo raxmadda rabbi waan uga mahadnaqaynaa marka xooluhu halkan ma ka cabaan ceel hare way ka cabaan ha xooluhu waa yimaadaan laakiin hadda uma baahna hadda waa barwaaqo hay waa fadhi ku dherer waa fadhi ku dherer way barqada ay fariistaan gudoomiye marka magaalada qardho iyo nawaaxigeedo imika aynu joogno roobku sidee ku ahaayeen roob la hadla ka day runtii waa wax loor ilaaha loogu mahadiyo laakiin roob fiican baa ka day gartay waxaan u malaynayaa halkan qofka seexda dirmooyin baa halkaa iga muuqdee hurdadii dhaaftay 92 baa soo noqonaysa maya waxa u soo noqonaysa 1920 tii dhaaftay baa soo noqonaysa
runti waa meel aad iyo aad u qurux badan oo dooga iyo dhirtii oo magooshay iyo biyihii oo fadhiya waxaasoo dhan baa isqabsaday oo caruurtiina ay ku dhex ciyaarayaan. Abaarta sidee ilaa iminka looga soo doogay? Markaa abaartii dad iyo xoolo insha allah wixii noo haray waa soo doogeen, inkastoo dee xoolihii intii badnay ay dhinteen, laakiin alxamdulilah inta soo hartay maanta ayaa dadka ku filanaya. Markii horena xoolaha iyo dhulka waxaa moodaa inuu xoolihii bateen. Marka ilaahay waxa weeye marka xoolu bataan waanu saamiyaa si uu dhulka ugu filaysiiyo. Marka waxaan leenahay dadku inay ka faa'iidaystaan xoolaha yaroo usoo haray, inay ka faa'iidaystaan oo ay u samaystaan wax mustaqbal iyaga u leh, laakiin xoolaha in layska dhaqo maaha. Laakiin guddoomiye, arrinta kale inta badan Soomaaliya laga dhawaajiya waxa weeye in dhulkii sare laga wada dhigtay, oo deedna xoolihii meel ay daaqaanba ay waayeen, oo meel kasta shaagii gawaaridu uu maray oo biyo qabatinka dhulkii ahaa uu meesha ka baxay. Dhibaatada idinku seekatiin? Runtii Soomaaliya waa la qabnaa inteeda badan. Runtii anagu qardhaka ahaan waa baabiinay dhammaan seerayaashii sanadkii dhaweyd baan baabiinay. Markii laysugu soo guuray halkan, hal seero oo hadda riyaal ma jiro. Walow ay dib ay ka timi, baabuur fara badan ayaa soo gurtay dadkii xoolaha ay watay oo u soo naqraacisay naqa dhulka. Baabuurtii waxay sameeyeen marka boholood badan bay sameeyeen, dhulkii waa dileen. Runtii waxaa ka dilacay boholo, dooxooyinka hadda dooxooyin badan baa waxaa dhacday inay biyihii ka leexdeen. Insha allah waxaan rajeynayaa iyadana in assessment la sameeyo aan qiimeyno oo qolyaha deegaanka la kaashanno. Insha allah aan wax ka qabanaa, rajeynayaa. Way bal hadda halkii ay ku kulmayeen afarta dooxo ayaynu iminkana soo eegaynaa. Waa goobtii sayidku uu sheegay. Weli maynu gaadhin anigoo quruxda dee dhulkan la amakaagsan halkii guddoomiyuhu uu sheegay ee sayidkuna uu quruxda ku tilmaansaday oo ah halkaa afarta dooxo ay ku kulmaan. Halkaas aynu iminka soo eegaynaa. iminka waxaanu soo gaadhnay goobtii guddoomiyaha degmada Qardho uu inoo sheegayey sayidku uu ku ammaanay bilicda. Laakiin intaynaan halkaa tegin, waxaan jeclahay bal hadda tusaale yar inaad ka siiyo. Marka wax la dhisayo, dee saameynta ay deegaanka ku yeelan karayso dhinacaasi waxa weeye dooxada Kurtumo. Dhinacan waa dooxada Kurtumo, dhinacana waxaa kasoo dhaca dooxada Ceel Mur la yiraahdo. Dhinaca waxaa ka soo dhaca dooxada la yiraahdo Sajilbo, dhinacana waa Baalqoomo. Biyahan oo dhan waxay isugu soo dhacaan Baalqoomo, ka bacdina badda ayay galaan oo 250 kilomitir noo jirta gartay. Laakiin labadii gebi ee waddadu ama labada dhinac ee jidku maxaa guddoomiye, qaybna ay sidaa ugu noqotay cagaar, qaybna aanay cagaar u lahayn? Runtii waa ujeeddaan, dhinacankan waa cagaar, waa dhankay biyuhu kasoo dhacayeen. Dhinacana waa abaar oo waa dhankay u dhacayeen. Dhibtana waxaa leh laamigan markii la sameynayay 1988 ayaa waxay ahayd in laga sameeyo buunda jiif, laakiin ma suuroobin. Biyaha ay ugu suurtageli karto inay dhinaca u gudbaan, laakiin ma suurtoobin oo waxaa la yeelay waa la taagay. Waxay noqotay moosas yar baa loo sameeyey. Moosaskiina waxa weeyaan biyihii intii badnay meelo kale ayay u duween. Marka waxay ahayd in hadda ka bacdi laga taxadaro. Waxaan soo jeedinaynaa laabiyaha Soomaaliya marka loo sameeya in laga taxadaro meelaha biyuhu ay maraan oo buunta jiifsiyo loo dhigo. Guddoomiye, halkani waa goobtii aad inoo soo waday baan umalaynayaa, sayidkuna uu quruxda ku ammaanay, dooxooyinka afraa badanina ay isugu yimaadaan, barwaaqadeedu san ma ka badataa? Waa ka badataa oo saa ujeedid. Haddeer xilli waxaa jirta xaggan iyo xagga labadu ay barwaaqan yihiin. Haddeer waa ujeedaa dhinacanka biyihii baa xiray. Marka waxaa jira mar biyuhu ay ka maraan dusha ka maraan laamigan oo waddanka oo dhan uu green isla noqdo. Runtii weli halka hadda waxaa oran karnaa roobka waa ku yaryar yihiin, laakiin mar bay ka badan yihiin tan. Deegaankan markaa dooxooyinkii geed hoosaad badan buu leeyahay, dhirtii waaweyneyd saa uguma badna, inkastoo qurac badani ku yaallo. Deegaankan ma geel uu fiican yahay mise adhiga? Deegaankan wuxuu u fiican yahay dooxooyinkan, geela iyo idaha uu fiican yahay. Arigo geela yidaha dee waa ujeedaan, qarkiina waa ujeedaan riyuna qarkiina ka baxayaan. Oo riyuna buurahaasi fananayaan? Riyuna buurahaasi fananayaan, geela iyo iduhuna dooxadaasi daaqayaan. Galabtiina waa soo wada dhacayaan, halkani wada joogayaan. Gartay deegaan kale oo dhammay. Markaa dooxooyinku maad bay ugu badan yihiin? Deegaankan oo la dooxooyinku waa ku badan yihiin, oo runtii waxaa weeyaan
دحوي واوين قرار يرير قرا واوين هذا الواحد الله ورانك هذا نريد عن تن كونفورت أوسي كانوا لول واسمان وضحاء أيين وتجينا واحد يرى لا أي حقيقة كمان بالير هذا أي حقيقة ها مرق لول واسمان وضحوي وبالير وضعه إن واحد كلا يسقون ما أنت نوهلية إن أقسمها ملحتوية ذا قبل كركار علي باشي سعيد أو موسى إن dadkii deegaankan markii hore ku soo qaxay ee halkan deganaa xagee ka dhacay imiga amsana horta ma soo qaxine horta dhulkoodii way soo guureen oo abaar baa soo barakeysay ee qax ma yahayn dadkii markii halkan yimaadeen horta run ahaantii dadkii u yimaadeen oo walaalahood ahaa si wanaagsan bay u fikireen oo waxay garteen wixii taakula ah iyaga in lagu taakulayo maadaama ay ka yimaadeen deegaankii ciidiisa ay yaqiineen ay ka yimaadeen hadii abaartii ilaahayna ka saaro roobna halkeen xaggeena roob ka da'ay wuqooyina roob ka da'ay oo la barwaaqoobay waxay go'aansadeen inay dhulkii ay dib ugu laabtaan hadda halkan aynu joogno guryaha ku muuqda qayb waa iyagii oo halkan ay yimaadeen waxay dhahaan ma socono waa joogeynaa weli way joogaan waana reer Soomaaliland okay intii kale waxaa la go'aamiyay in la celiyo dawladdu waxay go'aansatay in la taakuleeyo gaadiid loo qabto shidaalka laga bixiyo la raro een waydan dambe abaaraha baani ay ka dhaceen geyga Soomaalida geeska Afrika een waxyaabaha cusub ee soo kordhay waxa kamida in reeruhu markay guurayaan halkii awrta laga adeegsan jiray een imika gawaadi lagu guuro een gaarigana aanu kula kulanay magaalada Garoowe ayaa kamida een gawaadida qaada dadka iyo xoolahaba ee markaa ku celinaya deegaankii markii hore ay ka soo guureen een walaal xageed ka soo qaada reer dhudo gududa waa xagee dhudo waa dhudo tuulada dhudo yaa ha dhudo xagee ku taala dhudo waxa ku taala bayla aaga bayla degmada bayla xageed markaa u qaadaysa hawd birdeer aaga birdeer birta dheer yaa geed aaga birta dheer ha oo hawdka bariga hore gawaarida een waxa ariga sano kale loogu rari jiray marka la geynayo dekadaha la dhoofinayo laakiin imika een arigina gaarigu saaran yahay een aqal soomaaligi reer kuna wuxuu saaran yahay een xagga sare waxa la sheegay in xubnaha qoyskuna ay la soo socdaan gaari kale oo marka ayaguna ku guurayaan een marka waa farsamooyinka cusub ee soo kordhay maadaama masaafad ka dheer intii awrto ay reeraha reer jireen oo kale ama lagu guuri jiray masaafad ka badan imi kala guuro waa farsamada cusub ee soo kordhay waxay 20ka bisha May sanadka 2017ka waxaanu imika ku suganahay deegaanka ama tuulada Falidiyale oo ka tirsan gobolka Sool
إنك صار روبب كي جواي كأرتان أنت بدن دجاج مدن أما جودهم بجيس كأفريكا لكن واحد شراء ولي دجاج مر روببكو أنا أما هيلين بق أما أنا يسوي نكسره هيلين إن واركيسان دجاج كريسيدو ولي أو منا هوي هاي إن هاي دي آر سي أي مانتا دخلشنا كان تاي دجاج كان أو كوكايبن أيسا waxay noo eegi doonaa bal hadda hawsha sida ay u qabanayaan shaqaalaha ARC in laakiin sida idin muuqata dadkii deegaanka joogay markii ay maqleen warkan ku saabsan in raashinka gargaarka la qaybinayo tuulahan Faleedhiyaalo oo kaliya ma aha in tuulaha iyo nawaaxigiisa iyo deegaankan oo dhan ay dad fara badan ka yimaadeen si markaa ay ugu calaf qaadaan raashinka gargaarka dadkii waa arkaysan waa kuwa magaalada ku soo socda qaar kood dad fara badan baa imika magaalada ku soo qulqulay oo doonaya inay ka calaf qaadaan laakiin sida la noo sheegay masuuliyiinta tuulaha Faleedhiyaale ayaa waxay sii diyaariyeen liiska dadka ugu baahida badan ama ugu tamarta daran ee deegaankan ku nool marka liiskaas loo gudbiyay shaqaalaha hay'adda ARC ama American Refugee Committee oo iyaguna marka liiska raaciya oo gargaarka saa ku qaybinaya waa taa dadkii oo dumar iyo caruur badan waxay ka imanayaan jiho walba way idin muuqdaan baan u malaynayaa dhinac walba magaalada ka soo galayaan raashinka marka hadda la rogaya aan waxaanu joognaa tuulaha Faleedhiyaale oo ka tirsan gobolka Sool halkana maanta sa arkaysan raashin ay ku qaybinayso hay'adda ARC ama American Refugee Committee ee saraakiisha hawshan wada waxa kamida Roble Cabdi Muuse Roble aan Faleedhiyaale hawshan ay ku qaybinaysan maanta imisa qoys baa la gaarsiinayaa aan Cabdisalaan oo aad mahadsantahay saad sheegtay waxaanu Faleedhiyaale ku suganahay oo inuu raashinkii gurmadka dadka abaaruhu haysaameen aanu ka qaybinaynaa goobtan iyadaa waxaanu ku qaybinaynaa raashin loogu talagalay 150 qoys oo ka kooban 7 shay 8 shay oo ah bariis sonkor daqiiq caano sharaabka la qooshtay caanan iska timir iyo saliid marka 150 qoys oo kamid dadkii deegaankan ee xooluhu ka baxeen ee dadkii dadka ugu taalka darnaaya ayay doonayaan inay u gaarsiino 150 raashinkii waa ka halka safan ee la istul saaray dadkiina halkaas ay imi ka safan yihiin Roblow marka sidan oo kale hawshan oo kale u galeysaan se ku xulataan meelaha raashin ka qaybinaysaan walaahi Cabdisalaan oo laba nooc baan u kala xulanaa dadka laba heer halka deegaanka aan wax ka qaybinayno inta badan waxaan la tashanaa dawladaha iyo gudiyada abaaraha waayo iyaga ka warqaba halka baahida ugu culus jirto waxa kale og yihiin meeshii ay wax geeyeen iyo meesha baahidu badan tahay marka doorashada deegaanka waxaan la tashanaa gudiyada abaaraha doorashada dadkana waxaan la tashanaa gudiyada kolba dadka deegaanka la joogo waayo Faleedhiyaale inaguma garan karno qoyska ka jilicsan laakiin odayaasha iyo gudiyada Faleedhiyaale iyaga iskala yaqaan iyaga garanaya qofka ugu baahi badan markii aan degmada dooranaynin waxaan la tashanay gudiyada abaaraha marka aan dadka dooranayna waxaan la tashanaynaa dadka ugu jilicsan markaa waa kuwa dadkii diyaariyay ee safay line-ka waa kuwa dumarkii noo soo xulay raxmaan ka haynaysa imiko qoys kasta dul geynaysa raashinkiisi sidaas aan hawsha u sameynay Cabdisalaan waad mahadsantay
ولا قادن شري قف كمان ويا ما قادن شري واسكت يعني شري وده دو قادن شري ما فهمتي واحد ويا هذا جمال محي هاي طاي هالكاسانو تشوجنا هاي ملهن هالكاسانو دجن هاي إذا كنا ما أنت تن متكه الرئيسة وده دو نو كان يبانو أرجنك متكه الرئيسة مرة راح مركان صاحر وناي غور ما هيد مركا مركا شو مدان دوين بيهد مدان دوين أتوك بريه هالو هنقطع جين بشي صدحات ان حولها اد مركا ادو مركا ورهاي ستي انت وين دمايا حولا في عانو عاري ايا قيلا بيها ايانو عاري قوحوها عاري ادوكو ده في عانو كون اكون بوها ان قويس كا قنا يمسا قف بكو كوبي قويس كا قوحو كا كوبي يافر يطمان قف راشن كان ما انت اللي قسيه مركا السادو عركتا راشن كان واه راشن في عان ما شاء الله ويه دي ما شاء الله ويه وحي نوك انا يساق بيلاهي انو احلفو marka waxa weeyaan anagu halkaasan joognaa maxay ahay tooy adeeg ma haysano maxay ahay tooy ma taanu nahay ragnala ma joogo maxay ahay tooy biyuhu waa nagu cidhiin gabadha kale ayaa yana kamida dadka maanta nasiibka u yeeshay in ay ka qayb qaataan raashinka gargaarka ee hay'adda ARC ay ku qaybinayso tuulada Falyeeyale ee gobolka Sool walaal magaca Aasha la yiraahdo Aasha Xuseen baa la yiraahdaa in Aasha xaqiiqad ka soo guurtay adiguna markii hore aan ka soo guuray baadiyaha baadiyahana waxaan nagu heshay xoolo dhaqataan ahayn xoolihii waa naga abaar tira badan baa naga heshay say u socdeenay say u socdeen dhowr sano ah ku kooban ka kooban ayaa naga heshay siday u socdeen waa iska dhamaadeen wax yar oo takorta koora bari loo dhigay barigana wixii baa ku soo dadkii un baa naga soo cayntay en marka wax gargaar oo hore ee intii aad deegaan ka tabadeen ma heshay wax gargaaro hore suul iyo farsaar nin waa basi u helo nin helayo nin waayaba baanu helay waxaan nooga horeysay tiinan maanta farfadhi noocaas ah oo nima wadaadii noo keeneen wuxuu noo keenay raashinka dowladda hay'adda ka timi ee dalka dadka noo keenay intara uu mahadayna alxamdulillaahi rabbil caalamiin idinkana ilaahay khayr iyo jaasayd kuma aad iyo aad baad u mahadsantahay waxaan joognaa duuleedka magaalada Garoowe ee magaalada madaxda Puntland ee magaalada Garoowe waxa ku yaalay 5 ilaa 6 daacadood oo madax banaan oo wararka iyo barnaamijyada u sii daaya dadka ku nool deegaankan laakiin idaacadahaasi iyo idaacadii aad horo u maqli jirtay ama aad horo u aragtay waxa ka duwan radio Dalmar een radio Dalmar waa idaacada wareegta oo gaariga saaran oo marba meel laga shido ama meel laga daaro een hadii waayo hore aad maqli jirtay idaacada wareegta een oo aan ahayd barigi intaanay dhicin xukuumadii hore ee Soomaaliya oo jabhadihii ku kacsanaa isticmaali jireen idaacada wareegta oo rasmi waa radio Dalmar radio Dalmar een sabacadaha waaweyn baa ku rakiban iyo warlaliyaashii deedna masaafada uu hadba joogo ayuu barnaamijyada ku baahiyaa waxa idaacaddan iskale axmed awil jaamac axmedow
حد کو کنتر فکرت داره این هست همیشه ریدیو گوریگ. فکرت دارم حد کو کنای مرکی آنو آرگنای مدرسه دانو کسما اینای میره کل دوون سومالی اما بنتلانو هد انشونای کمی تای ایسنجارن اذا عده FM تا ایانو هندسنای این او به هیهن داد کو این لوگیو اذا عده گرگرته و هد بمش ایچوگان اگو تگا سی ای باهی دو دا ای اگو شکتان اسلام مرکز نفریم یک دحل گلوا ایو شکتو. این مرکا سرانه میکاینار کینو. این مسافر عده هستم بلکه دیگه است مسی مسافت کلی گرده. میا و ح مسافر عده هوا لگه دیگه است. FM10 هوا لگه دیگه است. داد که این مرکا نو تگنو تزارهان آن تگنو هد دیگه اینکه ادکت مادن اکرا تو کرک مرکا آن تگنو تو کرک و حنو سماین نه. سمع عدنا وقد دارنا دفك عن مغلين أن هاي صار ركور هذا أنت ركور هذا هاي استنا وحيك دارنا يعني هل كأجوا جنب ركور هذا أي كدارنا برنامج هذا مركز سيدي سالم حيك كوبي برنامج هذا أنا وحوق عن صارنا وحسي أصدق شغلكم لها وعن حوق صارنا رمها بالشدة واللي بوعي يقولون تضعني حوق صارنا سيدا هدا دريمس أما إذا ركتد وحوي وحك دارن برنامج كسابسا حق نظافة الرضا إيوه وليبا شبانكا لبا تضا اوكينو قالك شبانكا شبانكا ان دايدا عدي مركا وريال بيو باهان تاي ورياش لما قاريقا لسعودان ورياش انت بدان استوديا وحان كلاين هاي قدها مقالة قروة مركا وحان صوصارنا برامشادي ما ديارنا مراركا قاركونا هل وريا وارعا لكن انت بدان وحان ان برامشادي سيدي سير مركا محي سكو جران برامشادي وحي سكو جران عافماتكا وحبر الشدة لدقال لنك وعيقلين الكساب صن أرمها برع بدد سيدا لسعود ديجان كان مربى شرتي أن برع بدد وأيض وقفافتي وحاي تكتينا إنه وعيقلين أو تكنا لولك حبها بنتلان بالشدة إنه كوع يقلنا دور مهم إنه كقاعد إنه إن أي برع بدد أي لولك أي كسوده أن يولي بقى أن برام الشدة كساب صن حقوق الإنسان ك أن أرمها دقرسيش ك لدوني بنتلان إنه لوان يجورته وحاسو دنبانو ان حوغ سارنا مركا وعي جلنتو واترا بدانتا سيدا اللي سعوتين إلا هالينتا ديگان كا ايا كميدا حد سعود كان وحان كنمي ان لول بالاران او هاد مسافديسو انو كفك تهي او لول كا هاد ان بنتلاني يسكا قلان اتوبيا ميلالو دار السلام ايانو سعود كان وانو كنمي een dhinaca kale waxaan la tagnay jirriban meel la dhaho oo aanu kasoo wacyi gelinay sida ay shubanka iyo ay magaranaysa iskaga ilaalin lahaayeen iyo nadaafadooda sida ay magaranaysa marka ma la oran karaa barnaamijyadiin waxa weeyoon qaar een xagga samafalka oo tusaalahan hay'adaha kala kala shaqeeyaan mise wararna dadka waa sheegtaan een mararka qaar kood een way jirtaa inaannu hay'adaha samafalka iyo aanu kala shaqeyno dhinaca wacyigelinaha ay wadaan laakiin wararka waxa weeye naguma badna inaannu mararka qaar ka aan sameyno wax ay dadku daneynayaan ma ahane wararka inta badan xoog ma saarna laakiin barnaamijyo ku saabsan wacyiga ummada hadba ka tarjumaya qiimkooda iyo maskaxdooda siyaadin kara ayaanu sameynaa ek in idaacadaha kale sida lagu yaqaan waxay leeyihiin waqti ay hawada soo galaan iyo waqti ay ka baxaan radio dalmar taama kaga duwayay maleedi waqti aan soo gashaan waqti aan soo galno wax weey hadba meesha aan tagno baan waqti gaar ah aan u shidna wax weey waqtiga ay bulshadaasi ay firaaqo ay leeyihiin laakiin anagu waqti gooni ah aanu leenahay ma jirto laakiin markasta waxa ma dhici karta inaannu maalintii oo dhan aan shaqo ku jirno habeenkiina waxa dhici karta shaqo inaannu ku jirno لكن سؤال كله هدا كوي ديو هدي وقت يدا قار كود أنا يشرين برنامج شو وعي قلنا وتصالحان هيدوه كلا كلاش قين إنسان إذا عدوا بس كش دان إذا عدوا بس كش دان مركز سوا حوي وأنا دذكو أي أركان بالشدة مركز قار كود أنا جا واحد دارنا وقت هيدوه وعي قلنا تاس إنتان نسكر دفنا واحد ديارنا برنامج شو مقرنا سا مهم وها بالشدة بانو انتانو سمينانو ودارنا شدالا باوركو كشبانو حتى شركدا مرالكا قاركو انتانو تقنو عندهانا ان شدالكا نوشو سيانو ديگان كاسي انو غارنو هذا سمتيل باكم اذا شركدا ادنو عاوي ان مركا دات كيدين دقيستا ريديو دلمر مو حوي قانا اذا عدو وريكتا مسر ريديو دلمرون اذا عدو وريكتا او غرغورتا كليهين ريرميقا سيدا اللي سعوتين واحد سميان موقتا هاي واسكا جيدي مرك واحد يوكو قبل قريان ورا إذا عدنا جور جورته محيط هاي بكل يوم مركوتك مرك إذا عدنا جور جورته
ayay dhahan gartay maxay idin qorsheysan marka mustaqbalka hadii aan la ila mustaqbalka waxaan noo qorsheysan inaan Soomaaliya dhan aanu ku faafno waxaan rajaynaynaa in magaranaysa dadkeena dhan ay xagga wacyi gelinta ay isku mid ay u helaan sidaan la socno magaalooyinka waaweyna waxa weeye waxay haystaan idaacado badan laakiin anagu waxaan xoog saarnaa dhulka miiga tuulooyinka aan idaacadaha helin marka waxaan rajaynaynaa inaan gaadiid intaan ka badan aanu samayno oo waxa weeye meel kasta iyo tuulo kasta iyo deegaan kasta iyo gobol kasta uu baabuur u gaaro helo oo dalmar ay ku qoran tahay si uu dadkaas wacyigelinta u gaarsiiyo hadda waxa weeye dhulkii baan lagu ballaartay hal baabuurna way tahay aad iyo aad baad mahadsan tahay haddii suurtagal ay tahay bal hadda ma eegi karnaa si dadku fikrad uga qaataan idaacadda wareegtay iyo qalabkeeda iyo sida aad la socotid bahalkan kore waa codbaahiyaha samecadaha aad ka dhegaysanaysaan f m t watan waxa weeye dadku ay rikoorada ay ka dhegaysanayeen fiilooyinkanna waa fahmi kartaan hadda waa qalabki waxaan taxayay korontadii uu bahalkan uu dabka ka qaadanayo baabuurka batrigiisu iyo isagu iskuma xirna laakiin waa qalab loogu talagalay dabdhaliya oo halkan ayuu systemkiisi wixiis ay ku xiran yihiin baabuurkan marka wax badan ba iskugu jiraa mararka qaarkood haddii roob uu noo yimaado waxaanu leenahay teendadii aanu roobka aanu ka jirsanaynay si markaa aanay dee u qoyin qalabkan dusha saaran oo kale qalabkan dusha saaran oo kale waxaanu leenahay teendadii oo aanu mararka qaarkood aanu ku dadno anteenadu waa u jeedaa kore oo waxa weeye waa bahashii gudbinaysay codka marka waxa weeye fikraddan waxaan rajaynaynaa haddii rabbi idan ka dhigo adigoo khabiirana inaad wixi cilmi aad haysid aad nagu sadin aad iyo aad baad u mahadsantahay laakiin tusaale ahaan haddaa jidka kula kulantaan qof aad doonaysaa inaad waraysataan ma studiyaha la tagtaan mise halkan waa ku samayn kartaa qalabkii rikooradii baan wadanaa oo waxa weeye aanu ku waraysanaa isla markaasna waxaan samaynaa hadda markaanu tusaale aan tagno degmada ayl markaan tagno dadkan iskugu yarnaa barnaamijyadoodaan u qabanaa kombyuutarka yar iyo irkaamaan wadanaa waa ka duubnaa markaanu ka duubno baanu barnaamijkii aanu u soo daynaa xataa waxaan samaynaa haddaan doonno moobiladayada baan waxaan dhahnaa dadku waa naga soo wici karaan halkaasi aragtidooda ay ka dhiibtaan sida ay magaranaysaa ay u arkaan barnaamijyadan aad iyo aad baad u mahadsan tahay nasiib wanaagsan baan idin rajaynayaa haddii aad maqli jirtay ama maskaxdaada ay ku soo dhici jirtay idaacaddu inay tahay wax aad u weyn oo dowladaho kale tusaale ahaan ay leeyihiin oo marka la rarayo u baahan qalab badan iyo hawl badan iyo waataa bahasha idaacadahayd intaasa lagu soo koobay saa arkaysaan baana u shaqaynaysaa nasiib wanaagsan baan idiin rajaynayaa walaal mar kale.